هدايما ديرا با ايا الله هيري او موجينا ايا دلكي ابوان جامع كديه ايو عيدة كدن بيسي حوكتان سردونو اي ورباهين تحوكوغا السي هوسي او هشي ايا وحا اي موجينا ايا شخصيات كي اسكا كاشداي فالقاسيه ايو جيدة دي اي كالحايين حلوفادة باريقا صول اي سيدا وينو بسيو هور جيدة لولهان ودنك اي كتر سنيهين ايو سيدو او كالي نبتقليا دا ديگان كود ayaana muddadii ay halganka ku jireen nafurka ah waxa ay u arkayeen guul guldarada waana sababaha horena ay ugu gaarsan jireen haddana u sii wadaan haldoorka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool warbixinteenana waxa aynu ku daaqadeynaa cadeymo dheeraad ah oo saddex qodob ka kooban iyo ujeedka ay kala hayeen shakhsiyaadkii fuliyay dilka abwaan jaamacadii 24 saacadood ee aynu soo dhaafnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ka dhacay falfool xun kaasi oo ay fuliyeen xulufada bariga Sool iyo siyaasiyiin daaha dabadiisa ka maamulaya ciidamada huwanta ah oo qaybo ka mid ah fariisimo ku leh magaalada Laascaanood ayaana uu gacantooda ku baxay abwaan jaamac kadii iyadoo markii dambena warar waxba kama jiraan si weyn baraha bulshada loogu faafiyay kuwaasi oo sheegay in ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo fariisimo ku leh magaalada Laascaanood iyo duleedadeeda ay duqeyn u geysteen habeenimadii xalay ahay taasi oo waabwaankuna ku jiray dadkii ku geeriyooday iyadoo sidaa tahay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sheegay habeenimadii xalay ahay iyo maalintii shalay ahay midna in aan iska horimaad iyo sida oo kale duqeymo ka dhicin magaalada Laascaanood iyo aageeda sida oo kale isla xalayba khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay huwanta iyo sida oo kale xulufada bariga Sool shakhsiyaad caqli badan oo deegaankaasi ka soo jeeda sida oo kalena raacsan halganka guuldarada laga dhaxlay 8 bilood ee ugu dambeysay ayaa waxa ay sheegeen warkan ay baraha bulshada sida weyn ugu faafinayaan in aanay ka soconayn qodobka koobaad ee cadeynta oo ah geerida abwaankan inay ciidamada huwanta ee halkaasii ku sugan fuliyeen waxa uu noqonayaa gaariga uu abwaanku watay intii aanu geeriyoon ka hor wax duqeyn ah oo ka muuqatay ma jirin hase yeeshee waxa ku tiilay rasaas badan taasi oo ahayd tii ay ciidamada huwanta ahi ku fureen qodobka labaad oo ah shakhsiyaadka daaha dabadiisa ka maamulayay fulinta falkan xun ee Soomaaliland loogu talagalay in lagu musabbido ayaa waxa iska kaashanayay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sida oo kale madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland mana aha wax cusub oo ay siyaasiyiintani hadda uu ku dhaqaaqeen ee horeba waxa ay u waarsan jireen xuldoorka magaalada Laascaanood ujeedka markaasi ay uga jeedeen ayaa ahaa inay isnacsiiyaan Soomaaliland iyo sida oo kale dadka deegaankaasi lambar 3 abwaan jaamac kadiye iyo sida oo kale huwanta ayaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay maalmihii ugu dambeeyay iyadoo siiro laga sameeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maaha uu ka bedelay ranji ay iyagu ku buufiyeen waxana uu si weyn uga soo horjeeday Cabdimadoobe oo maamula ciidamada huwanta qayb ka mid ah taasina waxa ay soo dedejisay falkan xun in habeenimadii xalay ahayd lagu sameeyo oo magaalada Laascaanood uu ka dhaco ujeedada ay kala hayeen siyaasiyiinta daaha dabadiisa ka maamulayay fulinta falkan ayaa ah halgankii ay 8 bilood ku soo jireen oo guuldareystay ayaa u muuqday iyo hadafkoodii oo aanay haba yaraatay gaari karayn ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo awood ku muuqniyay ciidan iyo saanad military wixii ay isku keeneen Laascaanood ujeedadoodii oo sii darsanaysa markii ay arkeen waxa ay ka fikireen dhacdo kale oo ay shacabka ku kiciyaan taasi oo abuurta cala ay Soomaaliland iyo ciidankeeda kala hortagaan waana sababta falkani loo fuliyay markii dambena ah baraha bulshada loogu faafiyay wararka waxba kama jiraanka ah ee lagu musabbidayo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo arrintaasi iska fogeeyay hase yeeshee qorshahaasi ayaan sidii loogu talagalay u dhicin maadaama oo markiiba uu fashilmay waxana ay ka dhaxleen khilaaf iyo kala irdhow ballaaran kaasi oo ay ku qanci waayeen dad badan oo ka tirsanaa xulufada bariga Sool falkani sida uu u dhacay iyo cadeymaha dheeraadka ah ee laga helay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed